xaqiiqo muhiima ay waxay tahay inaan rumayno oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uga diin yeelanno qofkuna uu rumeeyo cadaabulqabriga. Cadaabulqabrigu waa shay qayb ah oo inaga maqan, annagu uma jeedino, laakiin waan rumaysanna. ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa inoo sheegay, nebigana calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ayuu inoogu caddeeyey. wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina axadakum idaa maata curida calayhi maqcaduhu bilgadaati waalcashiy, qofku hadduu dhinto waxaa loo bandhigayaa oo la tusayaa meeshuu degi lahaa. markuu naftu ay ka baxaysa kiiskaas ayaa indhaha loogu dhifanahaya, subax iyo galo meeshuu deginaan lahaa. in kaana min ahli aljannati fa min ahli aljanna wain kaana min ahli annaari fa min ahli annaar, hadduu yahay ahlu janno waa ahlu janno, maqcadkiisu waa maqcad janno, hadduu yahay ahlu naarna waa mid naareed. markaasaa nebigu yidhi fayuqaalu lahu, qofkaa waxaa loo odhanayaa hada maqcaduka xataa yabcafaka allaahu yowma alqiyaama, halkan waa meeshii aad fadhinaysay aad degnaanaysay ilaa qiyaamo ilaahay ku soo saaro. hadday janno kuu tahay waa kuu janno, hadday cadaab kuu tahayna waa kuu cadaab, ilaa qiyaamo ka dhaca halkaasaa lagugu ogya. walidaalika qofka marka ixtidaarka iyo geeridu ay ku soo xaadirto, saddex arrimood buu mid noqonahayaa: inuu yahay min almuqarabiin, bishaaro weyn baa loogu bishaaraynaya; inuu yahay kuwa ka hooseeya asxaabulyamiinka ah, asagana bishaaro ayuu wataa; inuu yahay min almukadibiin addaaliin, kuwa beeniyey xaqa oo luusan oo hanuunka ka lumay, asagana cadaab ayaa loogu bishaaraynaya. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay reer fircawn, annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. aayaddaas waxay ahlu cilmiga u daliishadeen cadaabka qabrigu inuu yahay shay xaq ah oo thaabit ah, qur-aanka iyo sunnada labadaba ku sugan. alimaam ibnu kathiir wuxuu yidhi macnaheedu aayadda waxa weeye fa-inna arwaaxahum fi nnaar sabaaxan wa masaan, fa-inna arwaaxahum tucradu cala annaari sabaaxan wa masaan, naftoodii iyo arwaaxdooda naarta ayaa loo bandhigayaa subax kasta iyo galab kasta ilaa qiyaami saaca, qiyaama ilaa uu ka dhaco. faidaa kaana yowmu alqiyaama ijtamacat arwaaxuhum wa ajsaaduhum fi nnaar, qiyaamo markii lasoo saarana ayagii arwaaxdoodii iyo jasadkoodii oo iswata ayaa naarta gelayo ku kulmahay. nacuudu billahi min dalik. waxay asmaa binta abi bakri nebiga ka wariisa sala allahu calayhi wasalama inuu nebigu yidhi walaqad uuxiya ilaya annakum tuftanuuna fi lqubuur qariiban aw mila fitnati lmasiixi dajaal, waxaa la ii waxyooday in qubuurta dhexdeeda la idinku imtixaanayo wax u dhigma ama u dhow fitnada masiixu dajaal, wax la mid ah qubuuraha dhexdooda inaynku imtixaanahay. yu'ta axadukum fayuqaalu lah, qof idinka mida oo qabriga la dhigay baa loo imaanayaa, markaasaa waxaa lagu leeyahay maa taclamu maa taquulu fii hada rajul, maa cilmuka bi hada rajul, labadaba bukhaari baa wariyay. maxaa ninkan ka leedahay, maxay tahay aqoonta aad u leedahay ninkaa hortaada taagan? nebigaa loo keenayaa sal alay wasalam. nebigu wuxuu yidhi fa ama almu'min, qofkii mu'minka ahaa oo rumeeyey nebiga, adduunyada bartay oo rumeeyey oo raacay, wuxuu odhanahayaa muxammadu rasuulullah, waa nabiyullaahi muxammed ilaahay noo soo diray, jaa'anaa bilbayinaati waalhuda, aayado cadcad iyo hanuun ayuu noola yimid, fa ajabnaa waan ajiibnay, wa aamannaa waan rumaynay, waatabacnaa waana raacnay, saasuu odhanaya. markaasaa leeyahay iska seexo, iska raaxayso, waan ogeyn inaad saa dhihi doontid oo arrinka aad yaqiinsan tahay, waan ogeyn.
qofkii murtaabka ahaa oo shakisnaa ama munaafiqii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii marka la weydiiyo wuxuu leeyahay, la adri, ma garanayo. samictu annaasa yaquuluuna shay'an faqultuhu, dadka ayaan ka maqlay shay odhanahaya anuguna waa iska mid, wax alla wax uu yahay ba aqaano. dadkaan ka maqlay muxamed muxamed iyagoo odhanaya anuguna waa kayd, sidaasaa intaas ayaan ka joogaa. halkaa markuu yidhaahdo ayaa leeyahay maadan ogeyn mana aadan rumaynin. uma yudrabu bimidraqatin min xadiidin, waxaa lagu garaacayaa dubbe bir ah oo cadaab ah. darbatan bayna udunayh, labada dhagood baa looga dhifanayaa halka mar oo lagu dhifto. fayasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliihi ila thaqalay, wuxuu dhawaaqayaa dhawaaq iyo qaylo oo maqlahaya cid kasta oo la xiriirta ay maqlayso ilaa insiga iyo jinniga mooyaane. annagu ma maqlayno, laakiin ahlu qubuurkuna waa maqlahayaan, xayawaanaadku waa maqlahayaan, laakiin annagu ma maqlayno. darbadaas koowaad oo halka xabaaho lagu bilaabahayo hal mar markay ku dhacdo qaylada iyo cabaadka ka baxahaya waxaa maqlahaya cid kasta oo la xiriirta ayaa maqlaysa. saasaa loo cadaabaya qofka aan nebi maxamed aan baranin sallallahu calayhi wasalam, oo aan rumaynin oo aan raacin wadada xunbu marahaya. waxaan arkaa ilmo dhallinyaro ah oo 20 jiro meelahaasa, oo caruurtii aan yurub geynay ah oo la waraysanahayo oo la weydiinahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirsigiisa, xaggee laga soo saaray, xaasaskiisii, ilmihiisii, waxba ka garamaya. markaasaa waxaa la weydiinayaa ragga ugu caansan cayaartoyda iyo naadiyada ugu caansan, wax kaasu wuxuu u kala dhigdhigahayaa si la yaab la u kala dhigdhigahaya. nebi muxamedna waxba kama yaqaan calayhi salaatu wasalaam. wax macnaa oo muhimad ah oo nebi muxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu fadhiyo oo uu sheegi karo caawa lama arko, laakiin wuxuu yaqaanaa cayaartoyda anwaacdeedu yaqaanaa, hooyadii iyo aabbihii la qaxay oo halkaa geeyey oo barashada nebi muxamed seejiyey oo gaaladaas cayaartoygaa baray oo sidaa ku barbaariyey. ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa maxay geystay? ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa maxaa u yaalla oo ay geysteen? waa arrin khatar weyn. qofka nebiga aan baranin calayhi salaatu wasalaam is arki mayaan una shafeeci umahay, wax uunan barannana ma rumayn karo. wuxuu rumaynaya markuu nebiga rumaynahayo, horta nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu leeyahay waa inuu yaqaanaa, muhimadda ilaahay usoo saaray uu yaqaanaa, waxa uu ku rumaynaya, waxa ka dhalanaya oo ka rumaynaya waa inuu yaqaanaa. nebiga calayhi salaatu wasalaam barashadiisa waa fardu cayn, qof kasta waa ku waajib, raaciddiisuna waa waajib in la rumeeyo oo la raaco oo la weyneeyo. xuquuqda koowaada uu kugu leeyahay ayay ka mid tahay. caaisha radiallaahu canha ayaa waxaa u soo gashay gabar yahuudiyada, markaasay gabadhii yahuudiyada ahayd waxay ka sheekaysay cadaabulqabrigii, markaasay waxay tidhi gabadhii yahuudiyada ahayd acaadaki illaahu min cadaabi lqabri, cadaabulqabri allaha kaa badbaadiyo. caaisha radiallaahu canha xilligaas mayna fahamsanayn cadaabulqabriga inay dhici karta dad muslimiina in la cadaabo, yahuudda iyo gaalada cadaabulqabriga ayaga inuu ay khaas u tahay ayay la ahayd. nebigay u timid sallallahu calayhi wasalam, markaasay nebigay markay u timid oo ay weydiisay baa nebigu wuxuu yidhi waxaa la ii waxyooday cadaabulqabriga inuu xaq yahay, sida ay gabadhaasi kuu sheegtay waa xaq. ummaddan cadaabulqabriga waa la cadaabayaa, dad badan ayaa la cadaabaya oo muslimiin ah ayaa cadaabulqabriga marahaya oo la cadaabahaya. markaasay waxay tidhi caaisha radiallaahu canha maalintaa wixii ka dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam salaad ma uunan tukanin ilaa tacawada billaah min cadaabi lqabr, hadduu salaad tukado ilaahay ba wuxuu ka magangelahayay cadaabulqabri wixii markaa ka dambeeyey. waayo nebiga markaasaa loo waxyooday cadaabulqabriga inay marahayaan ummaddiisan qaar ka mida inay marayaan baa loo waxyooday oo xaq yahay. wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haadihi lumma tubtala fii quburiha, ummaddan waa la imtixaanayaa,
قبورته دخليده انا لو امتحانيا. فلولا الا تدافنوا لدعوت الله ان يسمعكم من عذاب القبر الذي اسمع منه. هدانا كبقى هينا اسدوكتان ديكون نور وحان الهي ايدي ويدين لها او ايدين بري لها انو ايدن مقشيو عذاب القبر قان مقلي متك انو وان مقلي سيده قبورها ددك لوغو عذاب هي الهي انو ايدن مقشيا ايدي ويدين لها هدانا كبقى هينا وح ولب انت اسكديس اسدوكتان انت النبي مركو يري ابو سعيد الخدري وحو يري نبي وانا سو قابلي وجهنا سو قابلي مركو نغو سو جيستو وحو يري تعوذ بالله من عذاب النار الهي وحا كم غنغشان نار عذاب كيت مركاسا وحا نربي نعوذ بالله من عذاب النار مر لبات با نبي وحو تعوذ بالله من عذاب القبر الهي وحا كم غنغشان عذاب القبر مركاسا وحان يريبو نعوذ بالله من عذاب القبر. ولذلك عثمان بن عفان قبري هادو دول استاغا وبويجر الى قركي سوقيو مركاسا وحان ليري جنده يا نارتا مركا لا شيكيه ما بويديد قبري مركا ارتينا وبويدا مركاسا وحي النبي كان مقلي صلى الله عليه وسلم او اورنا هيا ان القبر اول منازل الاخره قبري هو غريغا اوغو هوريا غريها اخيره او قفكو دغهي فان نجا منه فما بعده ايسر منه هادو كبد باده غريغاس مركو دغو عذاب هادو كبد باده وحا كدنبيه ايا كفدو هادو هلكا قبري او دغو كبد باده انت كدنبيسانه وي كفدو ده وان لم ينج منه فما بعده اشد منه هدونا كبد بادين قد كاس مرك الله دقى عذاب كيس هدونا كبد بادين وحكت ذنب يا كسي عرس أي النبي عليه الصلاة والسلام مرك سوحي العثمان نبي جو وحى مغلي أرنا هيا ما رأيت منظرا قط إلا والقبر أفضع منه ولجي ما أنا أرق منظر لأجا أو نحدين له أو فالح أو نحدين تآل لوجا نحى هيو وحل ايغو او لغا نخا ولغي ما ارق الا قبرغا ايا اوغو نخدين بدل اوغو نفدي عبد بدل منظر لايغو او كخون قفل عذاب اي او قبري كو جيره ما اوجو الله نغا بدباش النبي و خوي نو شيغ عليه الصلاه والسلام و خوي يري يثبت الله الذين امنوا بالقول الثابت في الحياه الدنيا وفي الاخره نزلت في القبر waxay ku soo dagtay aayadaasi qabriga bay ka hadlaysaa nabigu waa sheegay wixii qofka qabriga loogu iimaanaya markaasaa waxa la leeyahay rabbiga waa kee markaasuu wuxuu leeyahay rabbi allah wa nabiyyi muhammad sallallahu alayhi wasallam qofki mu'minka rabbigay waa allah nabigayguna waa muhammad markaasaa ilaahay wuxuu leeyahay buu yiri aayadaas ayaa ka hadlaysa arinkaas فذلك قول الله يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة إلهي بكس الله جواب الصحراء إلهي وافتنا ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام هذه قبر أودغه أو حباله نبي يتو دول استغفروا أرنجر استغفروا لأخيكم وسلوا له الثبات استغفروا لأخيكم وسلوا واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل ولكن إلهي دم بداف ويدية إنه سؤاش إلهي وافتيو إلهي كسر حقنا ويدية هذا الويدية هذا السؤالية هذا أي سؤاش وبلاوت وقفر مركي الله ديجو والله قد فارق الله لما يه مركع صلى الله ما لقوا إيمانيا امتحان كنا كوب بلاوانيا مركع مركع يا وحى صنعة إلا ويدية دم بداف إلهي إنه وضافه سؤاشا إلهي أفضل سؤاش قبرك إله الأفضل ما ها واحد أنت ديوان كي يبوق الله سوقاته أو تلقين تللي العلوين هيو أو قش كي خيانة ذا كل سن أو أصل يراد أن دين الإسلام ككل هين أو للي يا واحد كوي معنا هي الله بمرة وين دعارة أو سدا يسداسة وحي أدون كأو صوب أحد حسوسه أو أبي سان لوجو أبترين هو يس لوجو يرى هي وحاسيوا من الخرافات وحشر نما هذا أميري سيد هذا أميرين هدان متقانا سكس يسكو ديدنا وافجي سيد هدان الهي وافجي موافقين كو كلا با هدا كيناي او قبورها marka la dhigo
waxay yiraahdeen waxa la soo qaadaya 7 dhagax markaas midiba waxa lagu akhrinahaya alhaakum mutakaathir markii lagu akhriya meedka maradaas ma taqaana karfanta ah ayaa jeebkeed loo gelinayaa halka luqunta hoosteeda loogu ridayaa qabriga la dhigaya su'aal bal weydiin mahay ha su'aal bal weydiin mahay ota hadayba ku dhamaanaysa xisaabtu ay tahay qofa ma waxa wal fasheen qofka 7 dhagax lagu akhriya alhaakum mutakaathir diyaarsan laha 10 ba jeebka loogu gurilaa loogu ridilaa waxaasi waa diin la'aan iyo khuraafo iyo bidca faaftay weey una baahan in ilaahay looga toobad keeno wax jira ma qofkan qabriga la dhigaya waa la weydiinaya haduu adduunka toosnaana waa toosnaanaya ilaahay waa waafajinaya yuusan aqoon luqadda carabiga haduu rabo weligiisuusan ku hadlin ilaahay baa waafajinaya subxaana watacaala waxaa habboon qofka muslimka ah inuu mararka qaarkood fakero oo ku celceliyo fakerkaas oo iska soo qaada asagu inuu yahay midka la qaadayo oo janaasada inta lagu tukado la qaadayo oo godka mugdiga la dhigahayo oo ciidda lagu daboolahayo oo qaraabada iyo ahalku ay ka tagayaan oo maal uusan oolin oo wax weheela aan lahayn halka marka la dhigo qabriga uu noqonayo gurigiisi ciidduna ay tahay firaashku ku seexanahay ayada ay noqonayso waxa uu la darsana ay tahay duudaas iyo tixirigaas cunahaya uu daris uun la yahay halkaas markuu qofku xasuusto in la dhigahayo sidaasna loo dhigahayo lagana kala dareeray tasawuro meesha aad taalid bal mar waxaad ku fakartaa adoo qabriga dhex taalid oo ciiddii lagugu daboolay oo lagaa kala tegay mugdina uu kugu yahay dhinac walba ah waxa aad kula xayirina uu yahay aboorkaasiyo bahladaas ku cunahaya oo keli ah halkaasna ay malaa'igi kaaga soo gashay su'aalana lagu weydiinayo halkaas meeshaas iyada ay shahaado lagaama rabo mansab iyo madaxnimo aad haysayn waxba tari ma hayaan magac iyo maamuus aad qabiilkaaga ku lahayn waxba ku tari mayso waxaasoo dhan waa kala guurteen waana kala baxdeen halkaa waxaa kuu yaalla oo keli oo ku anfacahaya oo dhinaca aad ku qabanaysaa waa camalkaagi hadduu khayr ahaa khayr hadduu shar ahaa naar ayaad mudanaysaa iyo cadaab nacuudu billahi min dalik waxaa habboon qofka muslimka ah inuu degdeg naftiisa uga gaaro oo naftiisa uu badbaadiyo uu ka badbaadiyo macaasida iyo dembiyada toobadna uu ku badbaadiyo ilaahay subxaana wa tacaala uu toobad keeno wuxuu yidhi alimaam ibnu rajab alxambali qofka hadday ay ku timaado da'du ay ku timaado oo ciradu ay ku timaado oo qofku ciro isku arko فهو بمنزلة الحامل التي تمت لها شهور حملها وعقوف كاسي لم يدي عرادة اسكو أركي هواني أور له أو بله أور ما يسترمي فهي لا تنتظر إلا الولادة وحانا هاين إنا نشسوك ميس وعاوية همين دم فولوي كذلك صاحب الشيب لا ينتظر إلا الموت qofka ciraystay oo ciradu ay taabatay wax aan dhimasho ahayn sugi mahayo faqabiixun minhu alisraaru cala adamb waxaa kaas oo kale qabiix ku ah oo ihaano iyo dulli ku ah inuu dembiga sii wadahayo oo macaasida sii daa'imahayo isagoo ciradii ay ka soo baxday oo caawaya habeen dambe fool geeri u ah inuu dembiga iyo macaasida sii wadaa wax qofka wuxuu weeyey isagoo mawdku aan kala aqoonin mid yar iyo mid weyn maalin walbanaan arkayna tarab tarab in loo dhimanahayo saaku guriga ka soo baxay isagoo caafimaad qaba ilmuhu usoo shaqaysanayay 10 ballan ayuu lahaa intaas oo qorsho ayaana ku taagnayd ayaa la leeyahay ilbihiisii galbihii galabtii la wado ama hilibkiisii lamama aragba ama isagoo googo-ayo cadcad loo wadaa loo keenahaya cid farxaddii cadaa waxay isku beddeshay oohin iyo boohin asaguna farxaddu ku soo baxay wuxuu isku bedelay dhuxul iyo fahmi uu noqdo waynu arkaynaa cadaabka joogtada ah oo adduunyada maanta ka dhacahaya oo tarab tarabta ah oo yar iyo weynin midna aan kala aqoonin waan arkaynaa waa inaan ku tala galnaa inay berri tahay ama caawa ay tahay ama saacaddan ay tahay waxaad u diyaarsan lahad u diyaarso nas'al llaha asalaam اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين